نتيجه دعها وكسو بحذي وريقة كوبات اي دورشادة برلماني قادل كفرانسيسكا اي دعضي احد يشلاي عيام موچينيسا انو قولي استيحس بقاميد اكتفوق اي ارن اي هقامينيسا هوين اي دمي الكاعدق اي مارينا الليبان ان كستو نتيجة رسمي قاعي كوحو نان دونتو محصول كوريقة لباد اي دورشادة والغبان دونو تطبات قدن بي اي هادان سيدا اي ورباهين تا محالي قاها فرانسيسكا يكو عالمي قاها با اي كو رميان ان حس بيقا ارن و دورشادة يشلاي كهلي عضطن بقول كي بافر يسودن tani ayaa dhabar jab weyn oo siyaasadeed ku ah madaxweyne Emmanuel Macron oo horantii bishan ciilaamiyay doorashadan laga soo hormariyay waqtigeedii caadiga ahaa kadib jabkii iyo dhabaxadii xisbigiisa ka soo gaadhay doorashadii baarlamaanka Yurub isbahaysiga wada jirka ee qaybta ka yahay xisbiga madaxweyne Macron ayaa lagu wadaa in doorashadii shalay dhacday ay heleen codad aan 20.5% ilaa 23% isbahaysiga NFP dhinaca bidixda ayaa iyaguna doorashada ka helay codad dhan 29% sida ay muujinayaan natiijooyin hor dhaca sida la saadaalinayo xisbiga RN ee midigta fog ee hoggaaminaysa Marine Le Pen ayaa la filayaa in doorashada todobaadka dambe ee wareega labaad ugu dambeeya uu guulo ka keeno warbaahinta Faransiiska ayaa ku warantay in Le Pen ay awoodi doonto inay xukuumad soo dhisto haddii ay heshiis awood qaybsi ah la gaadho mid ka mid ah saxaabta kale Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121